qaramada midoobay ayaa ku baaqday in sir loo qaado gargaarka bini aadanimo si looga hortago macluusha ka jirta Soomaaliya xilli qayb ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan aad u daran. Bayaan uu soo saaray Aadam Cabdimulla oo ah isku duwaha arrimaha bini aadantinimada ee Soomaaliya ayuu kaga digay in nafaqo xumada ba'an ay sii kordhayso haddii aan qorshaha wax ka qabashada abaaraha si weyn kor loogu qaadin. Xaaladda bini aadantinimada ee Soomaaliya si degdeg ah ayay uga sii xumaanaysaa. Durba 1.5 milyan oo caruur ah oo da'doodu ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran nafaqo xumo, waxaanay filayaan in 316,000 oo caruur ka mid ah aysan sii noolan ilaa dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan, ayuu Cabdimuulle ku yiri bayaan uu ku soo saaray Muqdisho. Sarkaalkan ka tirsan qaramada midoobay ayaa hadalkan ka sheegay degmada Doolow ee Koonfurta Soomaaliya isagoo indhihiisa ku soo arkay dhibaatada ka dhalatay abaarta xilli ay si wada jir ah u booqdeen ergeyga gargaarka ee Soomaaliya u qaabilsan ka hortaga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan aragnay in dadku ay u yimaadeen Doolow si ay gargaar u raadsadaan sababtoo ah halkan waxay ka heli karaan hay'ada gargaar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii uu ku guda jiray booqashada xerada barakacyaasha Kabasa. Wahboon Maxamed Xaamud, Horyaal TV. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.